بسم الله الرحمن الرحيم هلكن وانا هرك وررك كوسو دوادا ورر فلانغين وربحين يدعدوين انو باهنو وعيبا داوادوتان وحكامي نوغون دونا داود يرساحي بيال فضي حد دل حوغان يسا مسوليين يشغالا يسراكيل مكاسي الدالكا كغب حصدي ديباد دا وربحنا يكوسو قدبين دونا هدوال ويرالو كنغضو حوغو وربحنا مراسو كوسابسان ايان كو فلانغين دونا يسبابا مركاسي دا تهريبين تا sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aan ku soo gudbin doono waxa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska ah inoo xiranno arinta ku gadaaman saameyn weyn oo ka dhalan karta fadeexada musuqmaasuq ee tanab ee raashinka ku gadaaman xog warbixin amurtaas ku saabsan ayaa ku soo gudbin doona xilli saraakiisha loo xiray lixsiga saadka ciidamada danab oo Mareykanka uu ka hadlay Mareykanku wuxuu markala yiri barnaamijka ayaa ku soo gudbin doona qodobada iyo kuwa kale ayaa daawad doontaan soo dhawaada ay maaminnad leey garaysa shir garayso aad la wadaagta saaxiibadaada qaybta hoosana waxay kula tahay noo dhaafta daawade marka la kulan waxaan wanaagsan ayaan hawadeedi kale inay saaxiibada inagu xiranow hadaynu ku bilownaa anagoo ka cusanayna la leey garayso aad shir garayso daawade barnaamijkan masuuliyiin shaqaale iyo saraakiil dalka ka tagay iyagoo adeegsanaya xeelado markaasi tahriibina sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyay waxa aad u badanayay mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya shaqaalaha iyo saraakiisha ciidamada ee isaga tagay dalka iyagoo adeegsanaya hal wado ama hal qorshe oo markaasi degsan ugu horeen qof kasto oo shaqaalaha dawladda wuxuu raadsaday passport-ka service-ka ah taasoo ka tixgelin badan kan shacabka ama rayidka ah markii la eego guud ahaan caalamka maadaama qofka sita lagu tixgelinayo inuu xubin ka yahay dawladda Soomaaliya shaqaale iyo saraakiil badan oo ku baxay passport-kaas ayaa dhowrkii bilood ee la soo dhaafay galay dalka Yurub ama dalal Yurub markaasii dhaca iyagoo qarkood u sii tahriibay dalka Mareykanka waxaanu ogaanay in tabadan dadkaasi inay ku baxeen visa dalxiis ee dalka Talyaaniga waxaanu fududeynaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma ogid in safaradan markaasii batay ee dalka looga baxayo ay qolo gaar ah ay dhaqaale ay ka sameeyso ama taasi lama oga balse waxa la yaab noqotay in dadkii ugu muhiimsanaa dalka oo qarkood ay ahaayeen agaasimayaal shaqaale muhiim ah saraakiil ka tirsan hay'adaha amaanka ay dalku iskaga baxeen inta badan hay'adaha kala duwan ee dawladdu ayay markaasii ka baxeen dadka ilaa iyo hadda loo ogyahay inay galeen Yurub iyo Ameerika xafiisada ra'iisul wasaaraha golaha shacabka nabad sugidda Soomaaliya booliska hay'adaha socdaalka ama hay'adda socdaalka inta badan wasaaradaha dawladdu ayay ku jireen xubnaha baxay iyagoo adeegsanaya passport-ka service-ka iyo visa dalxiiska sida la ogyahay ama la sheegay Soomaaliya hadda u muuqata inay ka soo kabanayso qaran jabkii ku dhacay in dhalinyaradii wax bartay ee dalku isaga tagayaan wali waa arin la yaab leh oo quus gelinaysa qofkii xog ogaala kumana markaasi baraarugsana dawladda Soomaaliya qatarta ka dhalan karta arintan inta badan dalka Talyaaniga ayaa la sheegay in dadka markaasi baxaya ay ka degaan iyadoo ka dibna uga sii gudba iskana dhiiba dalalka kale ee Yurub waxaana ogaanay inay badankood isticmaaleen fiisa dalxiis iyo passport-ka service-ka ee la siiyo shaqaalaha dawladda Soomaaliya sidoo kale waxaa jira dad safar u raacday mas'uuliyiinta sarsare ee dawladda federaalka ama mas'uuliyiin ka tirsan ba kuwaas oo ka soo haray kadibna iska dhiibay dalalkii ay ku soo hareen dadkaasi waxa ku jira mas'uuliyiin ka tirsan dawlad goboleedyada dalka waxaana u badan yihiin kuwa ka tirsan dawladda federaalka maadaama ay ka fursado badan yihiin kuwa markaasi maamul goboleedyada iyadoo inta badan safaradaasi ay markaasi baxaan xubnaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo markaas la sheegay ama la fahamsan yahay ba in socdaalka listiga lagu daro xubnahaasi kadibna ay soo laaban waayaan saameyn weyn iyo buuq xoogan ayaa wali ka taagan fadeexadii danab iyo musuqmaasuq ee ciidanka cuntadooda fadeexada weyn ee hareeray ciidanka kumaandooska danab ayaa gaadhay meeshii ugu xumeey taas oo qiraal markaasi ay qiraal ka sameeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay musuq lagu sameeyay raashinkii ciidankaasi war ka soo baxay dawladda dhexe gaar ahaan wasaaradda gashaandiga ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil sarsare loo xiray falkaasi ayna socoto baaris dheeraad ah sidoo kale arintan ayaa waxaa si weyn uga carooday Mareykanka oo toobaro ciidankan wuxuuna joojiyay taageeradii ciidanka danab ee Soomaaliya haddaba saameyn intee la'eg ayay markaasi ka dhalan kartaa musuqa ciidan
Colonel Yusuf Hussein Dankad oo ka tirsan kafaalada arrimaha amniga ayaa waxa uu sheegay in waxa dhacay ay dhaawac ku yihiin ciidanka iyo dawladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arintan ay lid ku tahay balanqaadkii madaxweynaha ee la xiriiray la dagaalanka musuqmaasuqa ee ka dhex jiray hay'adaha dawladda Soomaaliya. Arintaasi waxay dhaawac weyn u geysan kartaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka danab oo aan ognahay inay dawladda shisheeye ay gacanta ku hayaan oo runtii kaalin muhiima kaga jiro howlgallada akam dhanka ah ama howlgallada markaasi ka dhacaya waddanka, ayuu yiri Korneelku. Waxaa kale oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in loo qaado tallaabo degdeg ah oo lagula xisaabtamo shakhsiyaadkii ku kacay falkaas sida sharciga loo horkeeno. Waa arrin u baahan in si degdeg ah wax looga qabto oo cid kasta oo ku lug yeelata in tallaabo laga qaado, waana ku rajaynaynahay in laga howlgali doono, ayuu raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay arrintan saameyn ku yeelan karto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ayna markaasi muraal xumo u keeni karto ciidanka xoogga dalka. Ciidanka gabi ahaantiisa waxay u keeni kartaa muraal xumo haddii uu maamulka xumaado oo musuqmaasuq noocan oo kale ah uu yimaado inay kalsoonidii meesha ka baxdo, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay Colonel Yusuf Hussein Dankad. Haddaba Mareykanku waxa uu ka hadlay saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in loo xiray dhacdadan musuqa ah. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kiiskaasi lagu markaasi leexsaday saadkii qaar ka tirsan ciidamada danab ee kumaandooska Soomaaliya oo ah ciidan uu si gaar u taageero una tababar Mareykanka. Mareykanku ayaa kulkii ugu horreysay ka hadlay kiiskan, waxayna sargaal sare ee ka soo xigatay wakaaladda wararka Reuters in dowladda Mareykanku ay si adag markaasi u qaadanayso dhammaan eedeymaha la xiriira musuqmaasuqa. Waxaan rajaynaynaa inaan kala shaqeyno danab abuurista hannaan isla xisaabtanka si looga hortago dhacdooyinka mustaqbalka ee saameyn kara taageerada Mareykanka, ayuu yiri sargaalka Mareykanka oo ka gaabsaday hakinta la sheegay inuu Mareykanku ku sameeyey saadkii uu siin jiray danab. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay shaqada ka joojisay lana xiray saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska ee danab, kuwaasi oo loo haysto inay xadeen raashinka ay ku deeqday dowladda Mareykanka. Mareykanku ayaa bishii Febraayo 2024 ogolaaday inuu qarash gareeyo in ka badan $100 million si loogu dhiso ilaa 5 saldhig oo ciidamada danab ah, waxaana markaasi danab ay markaasi yihiin ciidamada ugu horumarsan ama ugu tobarka fiican iyo gaabeyntaba markaasi ciidanka Soomaaliya ka jira, iyada oo markaasi Mareykanku uu qarashaadkeeda iyo taageeradeeda uu bixiyo. Mas'uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu dilay Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorsheysan oo xalay mas'uul hore uga tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed lagu geystay degmada Shibis, kaas oo ay toogasho ku dileen rag hubeysan oo haddana goobtiisa ka baxsaday. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Cumar Gaab, wuxuuna ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa Koonfur Galbeed, siday xaqiijeen ila wareedo xilkas ah ragga dilka geystay oo ku hubeysnaa bistoolado ayaa la sheegay inay weerar gaadmaha ku dileen marxuumka, kadibna ay carreen sida aanu ka soo xiganay dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey qaybo ka mid ah degmada Shibis oo ah halkuu dilku ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dilka loo geystay mas'uulkan sida markaasi baraheeda bulshada ku baahisay. Geesta kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dhacdadaasi. Sheegashada ururkaasi magaalada Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar markaasi ka dhaca weerar kala duwan oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay soo maligaan kooxdaasi Al-Shabaab, inkastoo markaasi si weyn loo xakameeyey sanadihii u dambeeyey dhacdooyinkan. Tan iyo maadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhowaanahan amniga magaalada ay ahayd markaasi mid aad si weyn loo adkeeyey oo aysan markaasi ka dhicin falalidigu ku ah ammaanka guud ahaan, iyada oo laga hortagay ama markaasi laga hortagay dhaqdhaqaaqyo waxyeeleen rayid ah oo ay ururkaasi soo maleegayeen oo ay ciidamada laamaha ammaanku ay markaasi ka hortagayeen. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan ilmaamidnad lay gareyso shir gareyso aad la wadaagto saaxiibadaada qayb toosan aragtidaada iyo waxay kula tahay inagu dhaafto daawade kuma soo taala socoshada barnaamijkan. Nabadiina saaxiibayaal daawadayaal, kan waa nuxurka wararka.